kiga da diyaarada igale magaalada Hargeysa adduunmadiyadii ugu horeeyay dhanka cargo-ga ka bilowday shirkadda qaran cargo oo kaashanaysa shirkadda kale dhanka cargo-ga ee San Turkey waxaana shirkadani bilaabi doonta adduunmadiyad kala duwan oo dalal badan ku tagi doonto iyadoona si toos ah u keeni doonta alaabada kala duwan ee ka soo qaada dalalkaasi waxaana munaasabadii lagu furay shirkadda qaran cargo oo kaashanaysa shirkadda San Turkey cargo ka soo qayb galay ganacsato mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Nuur Xaaji Xuseen oo ka mid ah ganacsatada reer Soomaaliland waxa aanu jecelahay inaanu maanta halkan ka calaamino bulshooyinka reer Soomaaliland in si toos ah loo furayo diyaarad cargo ah ama sida loo yaqaan xamuul oo ka imanaysa waddanka Turkiga caasimadda Istanbul imanaysa caasimadda Soomaaliland Hargeysa Jabuuti iyo Muqdisho ba si toos mar diyaaradda waxa la yiraahdaa Som Turki ama Qaran Cargo ama Qaran Xamuul qaada weey sidaa daraaddeed waxaan bulshada reer Soomaaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha Jabuuti Soomaaliya Soomaalilandba aanu leenahay fursadan cusub ee idiin bilaabantay waa inaydu ka faa'iidaysataan haddaan in yaroo tacliiqa idinka siiyo waxa weeye alaabtaada markaad ka soo rarato Istanbul 8 saacadood qura ayay ku imanaysaa Hargeysa Soomaaliland waa qiimo jaban China laftigiisa way ka imanaysaa markaa dadkeenii bilaha iyo u soo socon jireen China Dubai meel walba alaabta waa lagu soo qaadaya markaa waa bishaare Soomaaliland waxaanu leenahay ka faa'iideysa dhankooda igana halkaas waxaa ka hadlay Khalid Maxamed Yare oo ku hadlaya afka shirkadda qaran cargo iyo baashe iyagoo sharaxaad ka bixiyay adeegyada bulshada u qaban doonta shirkaddani anigoo ah magacaygu yahay Khalid Maxamed Axmed Khalid Maxamed Yare kana mid ah shaqaalaha ahna manager-ka qaran cargo waa kolleyba hadalkii inteedii badan waa la yiri wixii la yiri waa la yiri anigu waan soo gaabinayaa waxaan leeyahay maanta bisha 18 bishii 8-aad waxaa maanta si rasmi ah u bilaabatay qaran cargo waxaan leeyahay bulshada Soomaaliland ha ku soo hirtaan waxay qaran cargo ay tagi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaado Istanbul Jabuuti Hargeysa Muqdisho iyo Nairobi waxayna sameynaysaa Dubai Jabuuti Hargeysa Muqdisho iyo Nairobi waxaana sameyn doontaa insha Allah sida ugu dhaqso badan China Jabuuti Hargeysa Muqdisho iyo Nairobi waxa jiri doona on dhawaan aan bilaabi doonaana qaran cargo oo ka soo baxaysa Istanbul oo direct ah Nairobi insha Allah waxaan macaamiisha qaaliga ee sharafta leh ee Somaliland aan ugu bishaareynayaa warka fiican waxa la yeeku soo dhawaada qaran air yoolo dhankooda halkaas waxa ka hadlay xubno kala duwan qaran cargo run ahaantii waa fikir loo baahnaa oo aad u wanaagsan oo aanay horo jirin insha Allah kulli anagu waxaanu waa noo farxad inaan maanta oo bishu 18 tahay aanu ka hirgelino Soomaaliland waliba gaar ahaan Hargeysa inaanu ka hirgelino diyaarad qaran cargo loo dhaho waa noo farxad waxaanu aad ugu mahadnaqnaa Ilaahay oo subxaana wa taala noo suurageliyay inaan maanta furno anagoo dadaal badan iyo waqti badan ku bixinay kuna hadlaya afka ganacsada reer Hargeysa waxaan soo dhaweynaa diyaaradan qaran cargo oo aan aad ugu baahnayn xagga waqtiga alaabahan lagu keenay oo ay muddo badan naga maqnaan jirtay kiina inoo soo mari jireen mararka qaar Jabuuti muddo badan oo naga maqnaan jireen ilaa 25 cisho haddana waxay noogu imanaysaa diyaaradani ay nagu keenaysaa hal week week kasta oo imanaysaa waxaanay direct Istanbul to Hargeysa aad baan soo dhaweynaynaa imika anagu waan isticmaalnay adeeg badanna waynu fulisay raadna oo aan joogno ceegaal international airport diyaaradan waxaan leenahay waa dan loo baahnaa maxamed axmed ismaan sabti Hargeysa war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday waan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yiraahdo kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash
استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان تايو واتلسوم